وعنا ونكسن ضوض يال سلو وذا تقال كي وصح ذا آدنا وأحو جي هاي إذا مدى جيسياش الصومالي ذا قولوا وين أي كجارين تقال كان دروبة خردي وهو الرئيبة وحاجرا تقال كصدح أك أيو كصح ذا بل أن أجد أو كصح ذا أنفيرنا لنا عدون يردوك هلا لنا ع دولاب كا عن طوفه جارهان يعب أيدنا وحاجرته إنا يعيد مضو أيقنا إكابيغا كوحيان ميالا فرابضان إيه بوراها دبامرا واسيدو خالي إيه لول فرابضان أيالا قبصدي ماانتا أو قعانتا لغاتي غي إيه وحاجرتا كبي أهامبا لنعا إيه دبامرا سلقيدي كويا لي إيه لباسانا أو قوة نمان كان إيه قودة هيين إيه وحي كد دفاع عيين عكتا لمري وواتا غانيو عكتا أيالا لمري والا قبصدي لا صعبة وحوي وضرب مرة لنا عس والله قبس عكت لما يرسل الجدي لبس اللي جوا وين بقى عن تجلي لبس أنا لبس أنا أي بوجود من اللي قده والله قطهم تبع عس دل لي هلاي مقال كذا هو مفاح كاميرا ده لو صاحبته حلقة عن كذا صاحبنا دونا صور كذا مركا يقول فربضن أي إذا مثل إنه قاعدين دجال كنا وشوم هي هذا وصل ربك نمك عن فرتا ويسسوح جين military or will and can nine or ramba and in shagna or ala ladi loso dele ay qaben or ala la kala xun xuno aan fara loso gariyay iyo military oo calaaladii laga siibay oo calaaladii xun ka ah anfarta loo soo giray ayaa dagaal ku jira dagaal ku saaka wanar nar waliga nar nar ma qashay nar nar way walow aan dhinac maxaa ku dhahaa buuraha dabmara si fiican loo hurgufay wiilasha geesiyadaha ee deegaanka cagta ay mariyeen guulo aad u weyn halka ay ka soo hoyeen farxadda dhinaca laga dabaldagayo balse dhinac dan la xiray iyo dowladka aan dhufo ساسي أو سعطة ساسي أو سعطة رقو وحاوية وحال اسكولة تغي بينات قريق نمك عفارها وحاها كمان إني مقالة أن السوق اللي دفاع دان نمك ملتريان وحايدة هين عيدا مقالي حدان إذا سنين تقال لبا مركا حالب وآد بي أقرش لكن وحان رجيني إنا هدي ربي أو إدمو إن عن روفا ما تقع عن طلقود إذا نصمالي ما تهدي دان لهلا إيا عن روفا قبسن وايان ها حالد و ارقت هي مانتا ان لا قبسه لو بهي عن روف يا عديته ولو واحد اد سايسان او رق او يحي سي كسب حتى ان ما كان سو عيدني ان سو ريحنا دول فر بدن ان كسو قادني ولينا اي تغالم حيان بل سو وحان سوغينا دن له له يا عن روف ان ما تك انت لو دغ ميليتري با هرتاغ اي وحاس ما جرو مال به اوغو هريي نمكو واي عررين مغالوين كي ودا كلين way figen laakiin intii military uu sababay isku soo abaabulay taas ka tahay marka dhig ciidamo fara badan ardaydi wax kasto dhameeyso ururiyeen dagaalku marka waa socdaa laakiin way jabi doonaa wax dhib oo fujin wax sax dhib ma jiro horaan baan uga baranay waxan way jabi doonaa waa ka adagna marka dawdiyaal horta guuleysta guul iyo gobnimo ayaan idin leenahay waa sida aan idinku soo sheegay maxabiis ayaa durba gacanta lagu dhigay sida hadda isoo gaadhaysa iyo hub aya laga furtay si darada kale dhishikayaash faraha badan laga furtay oo kale in military ga dhahay dhishikayaashi soo celiye aqliga inta laga dheela aqli qori aad gacan iyo xog iyo aad ka afki aad ku qaadatay iyo wuxuu leeyahay military dhishikayaashi iska soo celiye adeer waxa la ku soo fadhiisay military magar ku soo fadhiisay na xalla hooyo daba loo dhay waa laga diiday taas soo celiye dhishikayaash seen u soo celin rag baa naftada u roqon ku dul dhamaaday hagaag waxaa jira beben ay wadaan aan farto oo gaari waxaa jira wasaaraha qoriga loo yaqaan suuga ama kadan suuga ka bedelnaa way isku yar igiin qoriga loo shilkaha oo laba dhumaada wasaaraha jira gaari wasaarayahay oo ay aan farto wareejinayaan baraha bulshada kaas oo ay leeyihiin dagaalkii sharci dhacay ayaa ku qabsanay laakiin waa been gaari qabsan iska daayay wax xar xun oo rinugto kala meen qabsan xitaa bacda cala meen qabsan nin array muxu qabsan ninkii goobtiisii laga caysaday dhufayskiisii laga caysaday hubkiisii la bilaqaystay ee raashinku weesh karsanahay oo dhama loota la dhacay meesha la maray la dirdiray ninka waxa ma qabsan karo siisaba nin wax caysan karo guushu rag wastiraan xabada way isku ridaan ninna nin uu ka dili karaa taas barbaro leh ma jiro
way wax badan ugu leedahay naxbad badan rag uu ka dhaban kara balse rag waxa lagu qiimeeyaa goobaha lagu dagaalamay qoladii gacanta ku dhigta hadba ragaas guusha yaa la siiya marka waxa weeye canfar mar daa'in meelaha ku dagaalamaysay ayaa la qabsan la soo sawiraa lagu dul ciyaaraa ayada soo sawirta meelaha qabsatay nacala shaydaan ku yaal maalmo hore jira oo wiilal naga qabatay oo ciidan ku kala taasan oo seen aysan Soomaalida aysan xanaaqin laakiin hadda naar naar bay u socotaa wax leexanay maleh hagaag marka qorigaas ayay meelaha wadwadaan suuga laakiin waxa kuma jira qabeento dagaalku marka saaka si fiican buu u socdaa weliba Soomaalida qaatay ma qaadin canfarta kaab la yurro meeshii ku sugeysay laakiin dagaalka Soomaalida qaatay si fiican bayna u dagaalamayaan xabadan way socotaa waayo dagaalku wuxuu la adkaaday nimanka hadda loo dhaqaajin laayay ee saaka subaxii hore ee uu u socdabay xilliyadan uu u socdabay waxa keenay waxa weeyaan nimanka la dhahay militariga ayaa dagaalka ku jira boqol jeer baan idin sheegnay iga qabsada Soomaali Maxamedey ereygaas dagaalka waxa ku jira ciidanka militariga oo 15,000 oo askari ah oo dharka loo bedelay ayaa dagaalka si toos ah ugu jiray taasna waxay sababtay in dagaalku uu adkaado oo la isdhaqaajin waayo oo si fiican dagaalku xabadu ay adkaato maanta shalay nimanku way jabeen durbada ugu horreysay waa la tumay awood weydeen oo hubkooda kala qabsay militariga dhishikayaasha ay soo siiyeen ay dhan ku dagaalamaan markii la qabsay iyo haddana bilaabeen soo celiyay oo yaa iska yeeli waa in laga yeeli ma jiro meeshan militari waxa la saaxib istaxtay hubkan gacanta ku qaatay waxa la dhokeen ma jirto aad dadasay waa shana xawl maridka kaaga dhufan hal xabo oo macmal yaan kaaga dhufan baa lagu dhah way kala carray marka way xanaaqeen dagaalka ayaga soo abaabulay saaka ayaga ayay gala ayaga iswalwaalay welina waa socda laakiin durbaba waxa lagu leeyahay waa militari waa oromo canfarta ka dagaal kulul oo xabada oo adkaysa geesinimo hadii la dhaho number 1 Soomaali baa ku jirta number 2 Tigray ee number 3 ee canfarta soo galeysa ee number 4 iyo meelahaas waxa soo galahay axmaarada oromadu last bay gashaa iyadu waa fulay marka waxa meesha ku jira ee abiye waligiiba uu qorsheystay intuu xilka joog u basday waa oromadii reerkiisa ay oromana calaaladeeda iyo murqaha waaweyn ay taagtagaysaa isleedahay iyo qoryaha isku sawiraysa ee shabsutariyada ha dhowrin wadna weerartaba wadne adeer weyridi laada canfartan ko kogsani macawisaa qatayaa dhaanta oo waxba dirayso iyo dagaalamaysa laakiin militariga lagu sheego orom orom muxuu ku dagaalamay waa orom fulay kulli cagtaa la maray waxaas male iskasu sawiradan kugu soo diri doonaa muqaaladan kugu soo diri doonaa baashaal kusocon kugu soo diri doonaa militari baanay kaama bixinayso waxaan wiilal Soomaaliya oo leexanay nin baa meesha ka dagaalamay boqol kilomitir baan hadda soo dhaafin oo kasoo bixin oo inta caydsanayni maxaa noo dhiban hadda waxaa noo dhiban 3 kilomitir 4 kilomitir 5 kilomitir ee magaalooyinka nooga dhigan nooga garmaciisaan noogu garmaciisaana wax yar 10 kilomitir inoo jirta inta kale dhan 1, 2, 3 baan dul taaganna waa soo qabanayna marka waxaan leenahay guul iyo gooni militari kasta hadday canfar soo urursato military canfaray military baa waxu ka celi wax la rido waa xabad aday military xabadisa ka xanuun kulo shaytaan anaga nadeena walaa isku jooga military oo carri aan la arkin marka dagaal hadda waa socda waana culus yahay saddexda aag ee aan ku sheegay waa dan dhehelay waa aan dhufo dowladkeeda iyo waxa way dhinaca daba mara horumar weyn ba laga gaari durba waa la jibiyay waan ku sheegay labadan kalena bugta la isku hayaa ciidankuna marba marka ka dambaysan wuu si qahayaa way nimanku wayna dagaalamahayaan fotofoto inuu sii cararahayaan kuwana way ku sii seeqahayaan baasha hadda saasay socotaa ee magaaladii dal la helay oo weli muuqaalka aad arkay baan soo qaadnay oo muuqata kaameramaanka anaga dagaalada ku jira ee safka horwariyaasha la soo wada duubaya marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo tii ugu dambeysay ee ugu qiimo badnayd ee ugu macaaneyd bacda ciidamada deegaanka Soomaalida yay wadaan geesiyaashu ma laaban hayaan ciidan ugu filan waa haysanaa waayo ciidan baan haysanaa ciidanka aan haysano deegaanka Soomaalida waxa weeye ugu yaraan waa 130 askari yaan haysanaa boqol iyo soddon karana wax ciise keenay boqol iyo soddon karana ciise waxa la wixii wiilow ciise oo hal kari kare dee tabar galay oo 15 dhaafi 16 gaar dagaal ku jira qoriyi soo qaata marka adeer maashan walba xiniintiisu la soo baxay Soomaali ama warreenimada lagu aqoon jiray adoo Soomaalida koonfurta waa iska murmisan waxay isku laayaan reer hebel iyo qabiil iyo laba boqol waxay isku laayaan meeshan adan Itoobiyaanka aad ogeydeen
المقدشات دتك جوا أي ساعة وكاجان هذا ساعة أي كعبادنا كعبصدان المحاوله ده عبصدة دتك جوا هرجيسة كهيسة أي ليهين إذا كان إنا شعرنا وإثيوبيا بنا ولن صوماليات أو دوبان معوسة قبه يجيل بقولي أو نار توشته نار توح قصه مرجع قول يا جمنمو أيام لنا هاي صوماليات دجال الله تلمام مهيو عنفر ماشى وما ماشى كمرة الله ويدي ده إني كلام عروق تاني ويدي ده إن أي ملتري أي واحد ينفتح صاقة شطه لكن عنفر بقى جري وما دجال كم مقلي أول ما هالمليون بعيد هالك مليون بقى حنونا قول يا جمنمو